salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta inaga mudano meel kastood joogtaan iyo si walbood inoo daawanaysaanba waxaad ku soo dhawaataan qodobada warka TV-ga kulmiye aan idin hayno maantana waxa kamid ah dawladda dalkani Kenya oo fasax qaran ku dhawaaqday iyo sidoo kale tan Soomaaliyana waxaad ku daawan doontaan khiyaarta aynu jecelnahay madaxweynaha maamulka Galmudug oo mar kale ku celiyay in uu wada hadal la furi doono dhinacyada ka soo horjeeda caalamka intiisa kalena waxaan idinkaga haynaa oo aad ku daawan doontaan sidoo kale daawadayaal Mareykanka oo sheegay in ay dileen hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Qaacida qodobadaasi iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga kulmiye aan idin hayno maanta markale maalin wanaagsan ayaan idin leenahay daawadayaal warkana waxaa idin la socodsiin doona anigoo ah Cabdicasiis Siyaada haatana waxaad ku soo dhawaataan qodobadii warka aad maqlayseen oo faahfaahsan dawladda dalkani Kenya ayaa ku dhawaaqday maalinta Talaadada ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 11 bishan Febraayo ee sanadkan ay tahay maalin fasaxa dadweyne sida uu shaaciyay madaxa adeega ee dadweynaha dalka Joseph Kinyua fasaxani ayaa looga goleeyahay sidii dadweynaha ay uga qayb qaadan lahaayeen aaska qaran ee loo sameeyay doono madaxweynihii hore ee dalka oo ku geeriyooday caasimadda dalka Nairobi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dalkani Kenya Fred Matiang'i ayaa sheegay in fasaxani ay tahay si Kenyanka loogu ogolaado inay ka qayb galaan aaska qaran ee loo sameeyo madaxweynihii hore ee dalkani Kenya Daniel Arap Moi kaasi oo ka dhici doona garoonka Nyayo ee magaalada Nairobi caasimadda dalkani Kenya Daniel Toroitich Arap Moi oo maalmo ka hor ku geeriyooday isbitaalka Nairobi ayaa lagu aasi doonaa gurigiisa oo ku yaala Kabarak ee ismaamulka Nairobi waxaana aaska qaran ee loo sameeyo madaxweynihii hore ee dalkani Kenya Daniel Moi kaalin weyn ka qaadan doona militariga dalkani Kenya waxaana la qaban doonaa 12 bishan Febraayo ee sanadkan aaska madaxweynihii labaad ee dalkani Kenya ayaa lagu wadaa inay ka soo qayb galaan madax kala duwan oo ka kala socota dibadda iyo dalka inkastoo aanan la shaacinin madaxda ay yihiin dhanka kale daawadayaal waxaan Soomaaliyana idinkaga haynaa madaxweynaha maamulka Galmudug oo mar kale ku celiyay in uu wada hadal la furi doono dhinacyada ka soo horjeeda madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo ku magac dheer Qorqor ayaa sheegay in maamulkiisa uu qaadan doono talooyinka ay u soo jeediyaan dadka waxgaradka ah ee reer Galmudug waxaana sheegay in maamulkiisa uu diyaar u yahay sidii ay dadka reer Galmudug ay ku midoobi lahaayeen uu ka shaqeyn doono waxaana sidoo kale uu sheegay in uu diyaar u yahay in uu la kulmo dadka tabashooyinka qabo una u baahan yahay in la garab istaago barnaamijkayga siyaasadeed waxaan horseedi doonaa dib u heshiisiin bulsho iyo mid siyaasadeed oo gaarta guri walba iyo goob walba oo Galmudug ka mid ah waxaan ugu tagi doonaa goobtiisa ama gurigiisa ama meel kasta oo ku sugan yahay tabasho kasta oo siyaasadeed iyo mid bulsho oo Galmudug dhexdeeda ka jirta dhammaan reer Galmudug waxaan ugu baaqayaa wixii tabasho ah ee dhexdeena ka jira wada hadal inaan ku dhamaysano sidii ay qabta shariicada islaamku dhaqanka wanaagsanna uu qabo reer Galmudug dantooda ku jirto inkastoo tiro dhowr jeer ah uu ku celceliyay madaxweynaha maamulka Galmudug inuu wada hadal la furayo dadka ka soo horjeeda maamulkiisa ayaa tan iyo markii la soo doortay unsan la kulmin dhinacyada ugu weyn ee ka soo horjeeda sida hogaamiyaha Ahlus Sunna oo ay ku wada sugan yihiin xarunta maamulka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb iyo waliba madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ugu dambeyntiina daawadayaal caalamka intiisa kale waxaan idinkaga haynaa caawa Mareykanka oo dilay hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Qaacida madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in ciidamada Mareykanka ay dileen hogaamiyaha Al-Qaacida ee gacanka Carbeed aqalka cad ee Mareykanka ayaa sheegay in Qasim Al-Raymi oo kooxdaasi hogaaminayay tan iyo sanadkii 2015 lagu dilay howlgal uu Mareykanka fuliyay ninkani la dilay ayaa la xiriirinayay weeraro dhowr ah oo lagu qaaday danaha dalalka reer galbeed 20 sano ee la soo dhaafay waxaana sidoo kale tan xilka hogaaminta kooxdani la wareegay kadib markii ninkii isaga ka horeeyay ay sidoo kale
ciidamada Mareykanka ay ku dileen duqeyn dhanka cirka ah. Kooxdani ayaana la aasaasay sanadii 2009 waxaana sidoo kale ujeedkeeda ugu weyn ay ku sheegeen sidii ay uga hortagi lahaayeen danaha Mareykanka iyo dalalka reer galbeedka ee gobolka. qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay daawadayaal war wixii dal iyo dibad aan idinkaga haynay. warka waxaa idin la socodsiinay anigoo Cabdicasiis Siyaada. intaan ku kulmi doono warkankiisa xiga anigii bahda kulmiye isku dubanba waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo amaana Allah.